الله عنه معنوه واسداسي مركا حسن شيخ محمود حتى أبقالكم أبيهلا أيو هبر قدر معنيه باكوش قيسان يسيحبه كسو جيسي دم باتري معنيه هوياها كلا أيو لين دونا سداسان لايف إذن كوكو شيقيني حد يتجوكتا بل سلي عبد الله قاب ما بابعي مثل معني ما عيدا كيسي ما لسوا بابيه مثل ما سوا بابيين دقم دا آنا يبال أرد ما كوي مادين ما انطردن إيقو سوا عرارة حيا قضب كاس إساقا وحرمنا إناد في رسان قرن كديري قلي نين ماشان أو واشي وحن ربا ماشان إنا أنهم بليا أن أقدر نكال إيا اللابا وسيرنا وسير كعلوس وحوا يرادو أن لغشاقو وركيسي وسير كحيقينك ورفافينتا قرنك فدرالك صوماليات إمايق إيا محاقا ننك اللغو مقعابو شريف سيد كي وأقوانت مادقة الدينيقة إلهي قدن بيي إنساني نمدا قيسي نمدا مامل أقوانك قرن نمدا قد شيء ميلان او اسوغو صدن كي مال موت بل والبؤو لقارو او صون اه دادك مساكين تا اه افوريا او معني وحواء ان لحرين قعان تا افورا سيدو رسول كيني دردار مي سيدو كلانا معني عيدا مادا فوري مها كجرة اي لدقا لمي اداوها على شباب اي عيدا مادا دمو جديد او دادك مدحيادا كجرة عشور تا قصب كا كاقادا dhalay iyo dhalay dabta ilmaha ku sida dhabiga laga la daba dhankahay xaabada iyo kunta laga xashuurto laga xashuuro ciidamada la dagaalamaya macni guri guri iyo dhufaysiyada hal hal u booqanaya jumla iyo tafariiq oo maanta u dambeysay macni furinta hore ee aaga makuudo sida la wada arkayay booqasho ku tagay isla markaana dhaqaale u geeyay ciidamada qaranka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa mainland markaasi uu garab taagan yahay aan u jeednay abaanduulaha qaybta lixda maad ninka lagu magacaabo Colonel Cali Xabad oo dawladnimadaba aasaaskeeda qayb ku leh oo dawladdi Cabdullaahi Yuusuf Axmed yeeyay markii magaalada Baydhabo ay timaaday isla markaasna dawladdiidku isbaareystayaasha ay la dagaalamayeen idaal iyo daynuun ay daandansigay ku tageen Xabadu kasoo bilaabay Minbuufo Bacaadka Shalambood ilaa iyo ceelasha biyaha isbaaristayaasha soo baxa baxaynayay qawaarishta dawladdiidka ah madaxtooyada Soomaaliya qaranimada ku soo simay garab taagna marka Sharif Siidkay waxaanu doonaynaa inaan u mahadnaqno isla markaana markaysa aan ku amaano shaqada wanaagsan ee qaranimada Soomaali sida uusan u kala saareynin dawlad aqoonka dawladda uu yaqaano qaranka gobolka uu ka soo jeedana state-ka xuquuqdiisa garanaya oo markaysa ciidamada dhirigelinaya dhaqaale siinaya masaakiinta xuriyaanta kuwa gurguuranaya boosta macni afurinaya waan u amaaneynaa waxaan hambalyo u dirayna markale dhalinyaradii ku guuleysatay Qur'aanul Kariim qowlkii ebe markaysa tartankii gobolada Soomaaliya dhamaan Qur'aanka loo qabtay Soomaali oo dhan wiilashii yaryara ee u dhashay Mainland kaalinta koobaad iyo kaalinta labaad kala galay state-kaasi barakeysan kasoo jeeda Mainland loo wada jeeday Cabdi Fataax Axmed Maxamuud oo hoggaanka number 1 Soomaaliya ka galay dalka Qur'aanka Kariimka iyagana waan u hambalyeynayna waalidiinta soo barbaarisay iyo markaysa macallimiinta iyo state-ka iyo shacabkooda qaran iyo gobolba intana macnihi hambalyaan leena waxaan rabaa inaan u noqdo ugu dambeyntii Soomaaliya waxay dhahayn telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV waxa weeye waxaanu qabanay dhahayn markayse tartan aqooneed ayaan 30 degmo oo Soomaaliya ka tirsan aanu qabanay Soomaaliya 90 hadaysan ka badnayn ma garanayo 30 degmo oo aan u qabanay waxay dhahayn tartankaasi bisha Ramadaan waxa finalka isku soo haray dhahayn degmada Dhuusamareeb iyo degmada Gaalkacyo hisaabtana ku dar telefishinka doodaasi qabanaya ama tartankaasi qabanayana waxaa furaha haya Al Cadaala SNTV marka adiga Soomaaliyo ma kula tahay waana soo qoray in tartankaasi cadaalad u dhacay ma kula tahay mise meeshaasi qish baa ku jiray soo qaraabo kiil iyo sad bursiimo kama muuqato soo lama dhigi karo Al Cadaala oo warqadihii farmaajo oo madaxweynaha qaranka ah markii telefishinka la soo geliyo ka saaray kuwii badbaado qaran gelinayay tartan uu agaasimayo uu qabanayo markaysa cadaalad ma ka sugi lahayd
tartan kaasi tartan cadaalad u dhacay mu kula yahay adigu raayigaaga mise kulama ahan macnii hoos ka sii soo ma ahan mise waa tartan Soomaaliyeed maxaad adigu is leedahay su'aashaas iyada ah idinka ayaa jawaabteeda la idinka rabaa marka televisionka Soomaa wanaagsan inaan u bixino beej qof u leeyahay oo aan dhahno al-adala SNTV inaan dhahno hadda kadib inaan ugu yarno العدالة SNTV enough is enough واحد مدح توية الصومالي أنا الباب كذا وحلق عليي معني مدح وينها الصومالي مدنى حسن شيخ محمود حاس كيسي إيوه تيم كم هاد صلاة أي وضطه check point كوباد ما هن متك اللباد ما هن متك السدحات أي هذا أنت عن لايف كسوق اللي علي محل لوج عليي أي دونيسي محاي علي هوشان دكدة كسعطة سراكيشان معني هوبك سو تهريب سيء شبابك أسدي أو حسن شيخ محمود منداته وكسو صاري أو وارن كحرق دقدق أجري سي اي دي دلو حري أرمهان إني فردامسو أو معني حسن شيخ محمود أي كلا هذا شو أو رقان أي أجيسو سيدا سي دولي سي مدحوينها الصوماليا حاسكيسي لكن نمانكي كوفية عست لدهاي أي البابك كعليه سيدو كلا وحان ربنا إنا ماشان همبليو آن أقدرنو يبقادين degmada Baraawe ee caasimadda Mainland oo iyaduna tartankii loo qabanayay degmooyinka state-ka Mainland oo dhan ee markaysa bishii Ramadaan ku guuleysatay waxaan rabnaa inaan dhahno hambalyo mabruuk caasimadda Mainland halkii ilbaxnimada markaysa hooygi markaysa macnihi ganacsiga marka iyo Baraawe hambalyaan idin leenahay idinka awl baxeebeed ahaa idinka xadaari ahaa waxaan idin leenahay horo u socda hambalyo macnihi aqoontana mar walba waxa weeye waxa looga bartay reer Mainland hadda idinkuna xeebii baa tihiin waxaan rabnaa marka aqoontiina Soomaaliya dhan inay daboosho state-kaana ay anfacdo waxyaabaha cajiib kale waxa weeye la arkay oo ama ka gale dhulkan shabaabka ay haystaan oo isbaarooyinka Mooriyaanta ay dhigatana maxkamada ayaa ugu yaala Al-Shabaab fiiriya Al-Shabaabka marka dadka deegaanka ay baxaan oy u dacwoodaan ay dhahaan isbaaristayaal ba meesha nagu dhacaaya shabaabka waxay dhahayaan waxba kama qaban karno isbaarada shabeelada hoosaan ka hadlaya aagan af gooyay dhulkan dadkii deegaanka marka isbaar loo dhigto oo isbaaristayaasha tuuta dawladda iyagoo wata ama qabiil wata habar gidirta number 1 ay ka tahay al shabaabka marka loo dacwoodo maxkamadooda meelaha ku taala waxay dhahayaan annagu wax kama qaban karno isbaaristayaasha hadii dadka deegaanka qoriya ay soo qaataan isbaaristayaashii qaadu xudriiqa rasuulka u yiri hala salbiyo hadii dadkii ay la dagaalami maagaana waxa weeye qofkii isbaaristaa dila maxkamadda al-shabaab way soo qaban waxa la leeyahay qof ayaa dishay gacan ku dhig la tahay marka macnii shabaabku waa ayo waxaasi madiinba shabaabku marka soo ma dhigi karno kuwa isbaarada dhiganaya iyo shabaabka macnihi maxkamadda meesha ugu taala waa isku mid soo ma dhigi karno haddii qaadu cudriiqa lala dagaalamo mana iga celinaysid diinna waa sheegan haddii aan iska celiyana waxa weeye waxaan leedahay soo qabo kii isbaaristaha dilay maxaa yeelay qof aad dishay toogasho aayadii lagu akhrin qofkii qof dilay waa in naf gooyso in la dilaa marka dadka digil iyo mirifle iyo inta la degan biyamaal iyo 12ka koofi dhibaatadaasi ayaa haysata marka waxaan rabnaa inaad fahamtaan shabaabku cirka kama soo dhicin ee waa Soomaali waa qabiilaadkii aad tiqiineen waa kuwii 1917kii September iyo weerar idinku soo qaaday oo guriini Bukaariin idinku gubaayay dhalinyaradiina 77ka u dilaayay isla markaana biyihiina wabiga idinka iibinayay oo markaysa gabdhihiini afaridood ku kufsanay marka waxba isma dooriyaan meeshaan diin wax ku dhaqmaya ma ogi diintan haddii lagu dhaqmaayo diinta Soomaaliland baa u ooman Puntland baa u ooman hal la geeyo bal waxaan ku dhageysiinayaa cod yar ayaan ku dhageysiinayaa bal dhageyso kuwa urur Soomaali meelahan ku hayay xamar waxa weeye gabadhaan isaaq waay sidaan ay leedahay bal dhageyso horta macni ha bal aan dhageyso halkaan waa mid kaga adkaan intay idiin yimaadaan oo idin agtiina qaataan oo cashuurtiina qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiina ayaa qaraalka ka dhisanaya taawarada ay ka dhistaan walaalayaan ogin
قبل ريت ما قبل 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 حمر بان معني الله الله يا رير حمرك هل كانوا وان إذا كجات كاني هل كانوا وان إذا كجات كاني وان إذا كقر حينينا لعقتينا وسواق عدنينا ماشان أنا جوري كل سنة هنا هدودين مركي إيه نوي مادن كون لعقتي إذا كسواق طي هن لعفي نهايم بل عند جي سنة عد كان ضد كم عارك يس معني هذا إرس مالان كهينا نهاي برضه هل كانوا وان إذا كجات كاني هل كانوا وان إذا كجات كاني. Come on, come on.